waxaa jira dan yar aan awoodin waxay noloshooda ku maareystaan balse ay taasi u dheer tahay xaalado caafimaad darro qofku markuu caafimaadka qabo ama awlaadiisu ay tahay caafimaad waa mid aan dareemin saboolnimada iyo dhaqaale xumada uu ku nool yahay fartuun maxamed jaamac waa hooyo uu ku xanuunsan yahay wiilkeeda maxamed cabdinaasir xasan muddo lix sano ah maxamed waxaa la sheegay in ay maskaxdu daloosho qoyskan waa kuwo reer guura ah oo xilligan wajahaya abaar daran ma ahan kuwo xoolo badan iyo dhaqaale kala haysta si ay wiilkooda u geeyaan dhakhtar xaalad caafimaad oo la sheegay in dalka dibaddiisa wax looga qaban karo maxamed ma ahan mid qaata cuntada oo noloshiisu waa biyo iyo shaah cadaysan hurdo warkeeda daa oo hinta waa mid aan kala go'ayn fartuun hooyada qoyska oo aan wareysanay waxay noo sheegtay xanuunka maxamed iyo xaalada ay ku nool yihiin bal waxaad warbixin naga siisaa wiilkaaga xilligu xanuustay iyo sida hadda xaaladu tahay halkaa ka keentay soo caawiya islaanka meel walba joogaan muslimiinta soomaaliyeed waxuga mahadcelinaya inay wiilkaa yarka igu soo caawiyaan yacni daruufta waa igu xanuunsan yahay inta caruurta yaryar ka yaryar waa ka wada imaaday maxaa lagu sheegay xanuunkaas xanuunka maskaxda dalooshay dhaheen markaa dhexe waa kaba qaban kara maskaxdiisa dhaawac bay dhaheen islaanka waxaa ku qabtay markaa in baadiya caruur yar yar yaraan baadiya uga imaaday markaa waxa rabtay inaan ku laabto ashaan laabto caana markaa umada Soomaaliye waxay ugu caawin karaan ugu caawiyaan in waa hadda dabcan waxa ku dhageysanaya dad baa ku dhageysanaya haday noqon lahayd kuwa dawladda ama ay noqon lahaayeen dadka muxsiniinta maxaad ka codsanaysaa walaalaha waxaan ka codsanayaa walaalaha inay soo gurmadaan inay Ilaahay dartii ugu soo gurmadaan ugu dhaqaayaan wiilkaaga in ka qof walba wax iyo awoodo maan umada Soomaaliye ugu codsanayaa hadda telefoonka ay kaala soo xiriirayaan dadka muxsiniinta raba inay kula soo xiriiraan bal afkaaga kaga dhawaaqo halkan uga sheeg lambarkaygu waa furashan eber hal iyo furashan eber hal sideetan iyo saddex soddon iyo sideed baa laygala soo xiriirayaa wixii la helan laygu soo daraya saalba igu furan waxa weeye furashan eber hal sideetan iyo saddex soddon iyo sideed weeye lambarkaygu wiilka anuu hawr yar baan ahay wiilku intaas soo sanu ka xanuunsanaa gabadha yaantii hore calo waxa weeye sideed bilood isagoo jira waxaan wiilka maxaa u fariisin weyday wiilku waxay tiri ma fariisanaayo goortii la fariisiyo si uu isugu soo dhacayaabay tii xaggii xagga midna saa ma odhan karay tiri afkana waa kala hayaayo wax walba goortii la siinayo saas uga daadanayaano waxa weeye lama qaban karo xataa isagana saas dhulka isula dhacaya markay qabo damacdu waa harjadaya waxa weeye sidaa darteed ba anagu maanta wiilashaas wiilasha muslimiinta annaga u yeeran khayr allah si waxaanu nidhi bal intaa dadka islimiinta naga gaarsay iyagana wax nagaba qaadan xataa xumaanu siin khayr allah siiyo ilaahay iyagana xoogooda allah u barakeeyo islaamka qof alla wixii wax noo tari karo oo nagu soo caawin karo ilmaha ina nagu soo caawiyo hadday xataa dibadda noogu qaadi karaan annagu waan codsanaynaa wax alla wixii naloo heli karo cabdicasiis sabi ibraahim warbaahinta s b c magaalada qardho
هذل او هذل او هذل او هذل او كو هذل بشي او دن تدبا دولار او كليا كو درسو فرين كستو او ادرتانا او كو بلاش هذبا سياد غشبتو اديغا كافية فلان قراع حدق سديد ابر سديد افرقيس اما حدق لبا ابر لبا افرقيس استعمال شبكة دوغو بلارن جيغي سومالي لان